وحجرتك يسدو كل تلبين تجبل كتقدر يا مناسبات بلادنا هذه مشرفية ده وحي مجالد بروع يحلون تجبل كتقدر جو سمايان سياسي بلر رفل جولة ده هبرة سابك جبل كتقدر سدو كل النقطة وزير كبير هادول ديك عن كي محمد سياد براء سياسي بلر رفل جولة أي وح وح قبض مقدا وكجيستي جبل كتقدر مدد يوم تحت كها وحنا مناسبة دنا إدارة نيد ما موسي تانكا وح قبض ده سيو جبل كجيستي مناسبة دنا وجهر انت بوحد لك لدوين كسوتشي دي qaar kamida wax garad ka yisado kale ee madax dhaqameedka gobolka Tugdheer kuwaas oo soo dhaweeyay siyaasi birar fargoolada mahadda koowaad Ilaahay baa iska la subhanahu wa ta'ala inuu mahadnaqayna nimcooyinkiisa badan bay inuu mahadnaqayna Allaah inuu siyaadiyo bismillaahi kariim qiimeyn gaar ah ii leedahay oo bara saabkii gobolka markuu ahaade ragii dadkii wuxuu ku maya kamid aha markii shaqo ay ugu horeeyseena danwadaagaha la igu geeyay isagoo hoggaankii danwadaagaha deenin waliba wixii uu gashaday uu ka goosanaya meesha marka uu joogo uu ka goosanaya madaxeeda waxaan ognahay in gobolada Waqooyi gaalka ayu ka soo bilaabay bile xaqabadkiisa oo nin deyn uu muwaadin ku sugtan buuha deemihii uu gashaday gobolkan iyo dadkan ayay maanta ku qiimeynayna ku soo dhaweynayna bartiqaadka ugu sameeyayna bile rafle guuleed waxaan ku leenahay abdii ku soo dhawo gobolkaagi iyo dadkaagi iyo deegaankaagi iyo hadii beedankeedii leeyay marihi aad beeratay xilligi aad madaxda noo ahay bile waxaan xusuusanahay inuu aad dalka ugu shaqeeyay waxaasa nasiib wanaagsan nasiib ahaan lahayd inagoo hayna buugii beeriga laga qoray horumarka Tugdheer waxaan xusuusanahay ayaamihii markuu naga tagayay xafladu weyn buu ku qabtay goolihii loolan jiray Sayid Maxamed Cabdulla Xasan wuxuu ii walaa waxa ka sheeganayaan wax yeelay inta idin shaqeynayay wax la yaab laba ahay bile haddaynu maanta oo naga sheekayno asaga shaqsaantiisa wax aynu ka gaari karnaa ma jiro ilaa uu wax weeyaan in la tusaniyo wanaagsan iyo soo dhawo walaal iyo wixii uu dalka qabtay oo lagu amaanimayo haddii imika buug la qoriyo qalin la qaado wax laga dhammaanayo maaha aad iyo aad baynu bilo ugu mahadnaqaynaa imaadinkeenu la yimi bilaa rafle guuleed wax weeyaan nin gobolkan Tugdheer wax badan ka soo qabtay markii uu bara saabka ka ahaa gobolka Tugdheer waxaan ahaan ugu arday marka laga imaado inaan waxyaabihii uu waddanka ka qabtay akhlaaqda iyo sharafta uu waddanka gobolka ku joogay ayaan weli aan xusuustaa oo aanan garanayn wax loo dhigo waxaan u baahanay dad waddanka waxba inuu doonana wixii aynu doonaynaa ma garan karo waayo waxa weeye waxaan haysan dadkeedii dadkeedii buu ka mid yahay bilaa rafle waxaanaynu ugu duceynaynaa mustaqbalkiisa inta ka hadhay iyo aakhiradiisaba inuu inaan ilaahay guuleeyo waxa weeye bilaa waxaan ku ammaanaynaa oo aad iyo aad ugu ammaanaynaa go'aankiisii dowladnimada ayaa iyo xukunka ninka ayaa wuxuu ku dhisan yahay inuu ninku go'aan leeyahay oo wax qaban karo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu ducaynayaa waanu mahadsan yahay bile iyo nimanka casumay ee casumadan aanu ka mid noqonay fidiyey iyo dadka ay magalaysa ninka sharfaya intaba way ku hagaagsayeen ciddii wax qabataa ee wanaag ku suntanta waxay leedahay wanaaga ciddii horumarka shaqeysa waxay leedahay sheegitaanka ay taariikhdu sheegto Ilaahay baa nolol ku soo gaadhsiiyey cimrigiisa u barakeeyey ilaahay ha barakeeyo isagii awlaadiisaba ilaahay ha barakeeyo dadku haddii ay sandalad ka soo jeedaan ballaaran runtii martiqaadkooduna uu ballaaran yahay marka jazaakumullahu khayran aad baan idin soo dhaweynaynaa idinka mahadnaqaynaa waanana la soo dhaweynaynaa hoggaamiyaha maasha allah maaragtay ku suntamay taariikhda gobollo badan buu wax ka qabtay sida la cadeeyey martiqaadkan qiimaha badan oo taariikhiga walaan idinka mahadcelinaynaa ninkaani madaxtooyada meeshuu ka soo baxay madaxtooyaha ahayd ku soo barbaaray geesta kaleeto waxay isaguna halkaas hadal kala duwan ka soo jeediyey siyaasi bile rafle guuleed waxaanu ka maqraati kacay gobonimada iyo sidoo kaleeto madax taageerka shacabka kala duwan ee gobolkani Tugdheer waxaana uu yiri waxa sharaf weyn ii ah maanta iyo maalmihii dhaafay aan joognay burco aniga iyo waftiga aan wada socono waxaan idin celinaynaa mahadnaq iyo gobaadin sida sharafta leh ee aad noo soo dhaweyseen ilaa saacaddii aan nimid ilaa hadda martiqaadyada isdaba jooga ahaa ee midba midka kale uu ka daran yahay in nalagu maamuusay naloo sameeyey ee cuntada macaan ee faraha badan leh waxaan kaloo idinka mahadnaqaynaa oo anigu shaqsiyan idinka mahadnaqayaa gobaadinta aad in badan igu gobaadiseen igu ammaanteen ammaan aan lahayn oo badanna aad igu siiseen intii aan
burcajoogay waxa aan ka qabtay ama Soomaaliland guud ahaan burac maalintaan imid waxaan ahaa 72 jir ruux iyo energy badan baa igu jiray ma fakareynin in degdeg la iga bedelayo marka barnaamijkii aan sameeyay oo aan rabo inaan fuliyo isagoon nus joogin ayaa la iga bedelay aad iyo aad baan ugu xumaaday run baan idin sheegayaa maalintii leeyahay maxaa yeelay barnaamij aad u fiican baa ii socday oo aan doonahay uu ka mid ahaa in togaas tog dheer la yidhaaho aan biyo xidheenna ku sameeya xaggiisa dambe mashaariic badan baa jirtay markii la iga bedelay aad baan ugu xumaaday shacabka reer burcana sidoo kale waan xusuusnahay tiradii ilaa 400 oo telegram bay qoreen oo u direen maxamed siyaad in la joojiyo dadkaas waxa weeye reer burco aniga waa meel bay igaga yaalaan isku soo wada xoriyay waxqabadyadii kala duwanaa sida weyn loogu xasuusto siyaasi bilo rafle guuleed oo ahaa barasaabkii gobolka Tugdheer ee dowladdii Jaale Maxamed Siyaad Bare ayaa waxaa ka mid ah nidaamka loo yaqaan Tom Blanka ay u dejisan tahay magaalada Burco ee gobolka Tugdheer iyo sidoo kale wadooyinka waaweyn waxa Khalid Bakayle ee fogaanta Star TV Burco.